xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa la soo doortay sanadkii 2012kii waxaana 5 sano la doortay ee ku ekeyd sanadkii 2017 muddadaasi wixii ka dambeeyay inay suuragalin in doorasho la qabto waxaana laba sano oo dheeraad ah lagu daray in xilkaasi sii hayaan taasi oo haatan ina dhamaada hase ahaatee bilowga sanadkan cusub ee 2022ka ayaa la filayaa inay soo doorto golaha deegaan oo kan bedeli doona golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa inta badan dadku ku dhuliilaan wax qabad yaraan dhanka dhismaha jidadka iyo nadaafadda magaalada iyo guud ahaan ba hawlahii loo eegmaday halka kuwa kalena ay ku taageeraan oo sheegay in guddeen badiiba waajibaadka loo doortay hadaba fursada codka shacabka ee telefishinka Star Saaka waxa bulshada Hargeysa hor dhigay su'aal u dhigneen maxaa lagu xasuusan doonaa golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa ee ku dhawaad muddo 9 sano ah xilkaasi hayay golaha deegaanka wax lagu xasuusanaya musuqmaasuq iyo tuugow waa ragii tuugada ahaa loo yeeshay ilaa taa haba looran doona laakiin wax kale lagu xusuusanaya ma jiraan taariikhna wadanka waxba kama qaban laakiin waxaan uga digaynaa in nin musharax laga dhigin oo dadweynu fartiisa dib u yeesan sidii muuse yiri farta dhexda ka qaninteen bergi yaani dadweynu mar dambe nin musharax shay ilaa taa soo qabiilnimo ku raacin oo qabiyad ku raacin qabiyadu waa in dad ka talaasulaan nin dad fiican ka sanaa hadii qabiyad dad yihiin ya laakiin waxaan u leeyahay waa musuqmaasuq ugu badnaa iyo darxumada ugu badnaa ee dadka gaarsiiye kaleeg wax caasimada wax waran maarto waran waran maarto inaan ka arurta halka jifta maarto waxa ay laga sugeeyay in laga safay dalka dalku haddii diwaan gelin buu galay horta walaal laban kala qaadanayo wax wixii wax qabad qof markaa sheegtay in dhaliishiisana sheegtaa wax qabadkan ku xusan golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa anoo hal mid doono haya ciidanka dambiyska qaran inay dhiseen waan ogahay oo ciidanka kaliya ee maanta aad oran karto hawl fiican bay dalka u hayaan guud ahaan bay ugu ciidamadu ka shaqeeyay deegaanka dalka marka anigu shakhsiyan wax qabadka kaliya aan ku xusan karaa inuu yahay ciidanka dambiyska laakiin wax qabadka lagu xasuusanayo waxa ka badan dhaliisha loo hayo anigu hal fariin ayaan soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya anigu fursad ka faa'iideysanaya madaxweynaha waxa la yimid madaxweynaha madax meel ka sare soo la taabtay ma jirto dalkaada ka madaxweynaha adaa ilaahay aakhira kaala xisaabtamay ayaa ugu sareeya ummadda mas'uuliyiinta ee dalka timaadad ugu sareysa ama aad adigu keentaa ama shacabku keenaan xisaabti ku qaada laga raba adaa ilaahay ku weydiinaya ilaa aad ka jawaabtana aakhira dhaqaaqmiis midan madaxweyne kuwa soo bixi doona ummadu keeni doonto la xisaabtan lagu sameeyo bulshadana waxaan leeyahay dadka aad soo xulisaan imika waxa jira reeruhu wax iska soo doonayaan dad iska soo saarayaan ummadu qofku wuxuu iyaga keena waxaan leeyahay shacabweynaha Soomaaliland dadka aad soo xulisaan waa inay ahaadaan dad lagu kalsoon yahay oo ummadda la hubo inay yihiin dad ilaahay ka baqanayo aakhirooda u turanaya ummaddana wax qabad loogu hubo inaynaan ku keenin reerka keeba wax cuni karay rag wax la cunaya waa kuwa ayna cunaynti reer walba kii ugu darnaa inuu keenay ina mariyay anigaas soo jeedinaya wax qabadka ugu weyn ku cabsanayaana dawladda hoose iyo golaha deegaanka waa ciidanka dambiyska qaranka anigu waxaan qabaa in wax wanaagsan lagu xasuusanayo Cabdiraxmaan Salteeko sababtoo ah wadooyin baynu ku xasuusanaynaa ummad fara badan oo dhul dajiyay baynu ku xasuusanaynaa masaakiin fara badan oo uu hanti jeebkiisa gacanta u galiyay baynu ku xasuusanaynaa anuu shakhsiyan waxba iimu qaban laakiin haduu walaalkay u qabtay anigana wuu ii qabtay bay iga dhigantahay laakiin waxay ka daayacantahay golaha deegaanku kaliya wax ma qabto shacabkii baan waxba la qabanayno haddii wadadii la sameeyo wadadii biyo iskaga ku sameynayaan way jajabinayaan wax walba way ku sameynayaan laakiin dadweynaha haddii laga heli lahaa kaalintii golaha deegaankuna way muuqan lahayd wax sirta ma jirto wadooyinkana dadku ma sameystay ma ogtay oo lacagta lagu riyo mooyaan marka waxaan leeyahay dadku waa inay doortaan dad weyn golo wax qabanaya waa in la doortaa waan leeyahay saasaan leeyahay hadda aan ka hadlo golaha deegaanka wax lagu xasuusan karo horta anigu ma xasuusto wadada 150-ka ayaaba way socotay oo waagina lacagta waa laga cunay ka u dhaheen gebigoogaba waxa la arkaa un maalinta la dooranayo waagii hore maalintii la dooranayay ayaa noogu horeysay aragtidooda maantana xilligan la dooranayo baan u arkayna marka waxay qabteen ma jirto ee dadkana waxa kula talinaya inaan nin ilaadeerkiyo ninayna dooranay dad wax u qabanayo ku kalsoon yihiin inay doortaan oo ilaahay uu ku weydinayo maxaa ku doortay la gornay hadduu wax saadiyo marka waxaan u maraynayaa saddexdii sanad ee caadigaana wax labadii sanad faakeey sigoogana waxba noogu may qaban marka waxaan ka cusanayaa in ay wax qabtaan oo dadkuna ay doortaan cid wax qabata wax allaale waxay qabteen oo aanu ku xasuusan karnaa ma jiro golaha deegaanka dalka oo dhan jamhuuriyadda Soomaaliland isku wada duub gaarhaan caasimada horta cid wax qabatay ma jirto waxaan wax ku xusuusan karnaana ma jiraan amse muuse cabdi xamsadalha telefishinka madaxa banaani star tv magaalada Hargeysa